بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد ما أنت واحد دوري إن جامعتي إن عضيس إنترناشونال يونيفرسيتي وحوله بدنا كتيران أبليكيشن بدنا بالك يعني أرض بدنا مقصود بيرسي امتحانات بكتيرة بلد جامعتي واتني إن بدنا بدك تكمل قشيني ما أنت واحد دوري يا براكتيكالين أدوارك تان جامعتي واتن تبى الله هني تدل جيني يا يصور عدا وضيع لك استيان إلى صعود هذا واتن عشرنا وبحين إن أرض بدنا ما أنت أبليكيشن كاستي فكرتيه بدنا بكتيرة adiga waxa qoray in isqaad qaad dadka qursoo qab weyno laguma dhaamay dhaqaaq ha sabab aan garan soo saaca hadda waxa jaamacadii hadda jaamacadii hadda waatan somad garan hadda jaamacadii nu galeynaa somad garan waatan bal hadda leeg jaamacadii waatan waa inda cadays international university in badan baad orally u maqlaysay today I want you to have a look practically and ardadina waato waa taagan yihiin waa la galaya waa yahay aan go'aan gudaha galo bal hadaan gudaha galo samada garan waa yahay ardada waa soo deyn kartaa soo wixii application wata soo galale soo galale soo galale wixii application wata soo galan ardada soo gala soo daa ardada ma sahay soo gala fay kala fay soo gala alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalaam fa joog halka joog halka baare baad jaamacadda wax noo qabsan ninkii aadmiga noo qabsan baa sidaan u baad sifaan u baad waa yahay faculty doonaysa laguma dhaamay dhaqaaq ma laguma dhaamay dhaqaaq barta sida dhiga waa laguma dhaamay dhaqaaq computer-kaas lagu qoriyo haga tag fadhiiso faculty doonaysa abti laguma dhaamay dhaqaaq gabadhu waxay rabtaa laguma dhaamay dhaqaaq ha computer-ka tag computer-ka tag soo galada baad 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 ninkan baad sifaan iga baad ninkan iga baad baad hay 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 ta faculty doonaysa kulifso dadka qurso dadka qurso qab weyno waa faculty-ga imiga uu ninka ajnabiga wax ka dhigayo waa tawe okay dadka qurso uu qab weyno ninka ay qor soo gala soo gala soo gala dugula soo gala soo gala quraan faculty of quraan soo gala waa department of children waan leenaa iska jira soo gala ha soo gala maxaa doonaysaa quraan si wal is quraan sare yaa gal ninkaas waa faculty of quraan sida haya kale yaa kale soo gala soo gala dugula soo gala wa inda cadays of children of inda cadays wi wa department anaa dadan leena eegada IAU waxay leedahay department of children arurtanada wax ka inda cadays ah magaalada wax ka fadhiisan la ciyaalka aday doon haa iga laagu leeyo samada garan samada garan albaabka madaxa lagu xiriyaa iska jira wa inda cadays meesha samada garan waaya soo gal hadaa waxaan galina cashar tiban galina soo xarooda in soo xarooda kulli soo gala kale ahaan kulli samada garan soo gala fariista waa the university of inda cadays fariista hagaana la fariista bara fariista haga soo fariista qaar afasi soo gala fariisto fariisto haga fariisto ustaad waa yahay marba waxaynu u galeynaa faculty baan doonaynaa inaan casharada siino hadda qoladiina soo codsatay faculty-ga la yiraahdo dadka qurso u qabweyno waa faculty-ga waa idinka waxaa tiin 12 arday casharkii waa qaadanaysaan maanta ha dadka qurso u qabweyno after 1 minute I want to start the lesson yes the lesson is very important you must pay close attention do you understand yes is it clear okay yaa ino sheegay taariikhda maanta haye bishu waa imisa bisha juun maanta maxay maraysaa waa 6.5 wii waa very excellent question and answer what are you talking about look wait okay okay is international university so we must abbreviate our abbreviation is IIU look IIU IIU stands for Inda Adais International University so first of all today I have a question for you
ما أنت وحنا دينها يا سؤال. What is the definition of loop? What is the definition of indirect action? Could you please tell me what an indirect action means? Look, indirect action. Look, indirect action. I wanted to give out the most appropriate or the most suitable answer for an indirect action. So, for example, if you are asking about this question in one day, maybe you are walking along the streets of Mogadishu in one day, maybe you will be asking, what is an indirect action? So you must give out the most suitable answer for your question. Look. Wait. Where is the duster? Where is the duster? Look. Oh, yeah. Here. I got it. This is our university. Wait. Look. My question is, what does an indirect action mean? What does an indirect action mean? Yeah, you say it. Indirect action. Feel like indirect leader with you. Oh, yeah. Tell me, this is one of the cleverest students in our university. I am telling you the truth. Hadan isku dayo. Ha. Ado ordi kara soco. Wuxuu yiri in dacday action waxa la yiraahdo ado ordi kara soco. Ha. War kale han ku yiri waa xariif. Tolo muxuu kana leeyahay? War hede, I am in the university right now. Please don't call me again. I am telling you the truth. If you call me again, you will be arrested by the police. I am telling you the truth. Take care of yourself. Please, I am in the class. Okay. Thank you. Well, hey. Now I am going to write the answer, the definition of indirect action on the blackboard. So I want you to copy from the blackboard. Take care. Okay. Look. An indirect action. And in that other action is look and in the other action is any action taken by someone or some group which is carried out improperly. Any action taken by someone or some group which is carried out by improperly. Wa fi'l oo ruux sameeyo an indirect action ama ruux ba sameeyo ama koox ba sameeyay laakin wa fi'l loo qabtay sidii aan habooneyn. That is the most important point for which our university was opening in order to find out proper solution, durable solution. Well, ardaydi, all right. Samalgar, hadda waxaynu eega soo gaadhnay xilligii aan yarna san lahayn. Miyaan ku nasan nama taqaana? Waa dhaantadii Cali dhaanto ee ahayd beer wax jecel.
Do you have any question? If you have a question, so madam, gabar. Waheer meyer se hala meyto si ne se merlo. Misa wal mashkun sana. Waheer hai hurde kama gaar no meyer se hala. Inta cha madam nada. Maalku ashu ku bihna meyer se hala. Hala ya bin wadudukti. Waheer fakatiya bana ma ilu sokar bin manta. Cha madam bin chogna. Faculty of Law madam ne daga. Ya faculty of Chitka farisatad kafir faduli. Faculty of Law after. Dat kuwe kesho dergin. Faculty of adigo waheer qorin isqata. Faculty of dadka qursay u qabweynu miyadan arag agaasimay miyadan arag abdulla shideeyo wato miyadan arag dadka ku wada joogsanaya agaasimay marka shaqada la siiyo wuxuu qabaa inay dadku isaga u shaqeeyaan hada isaga nu soo kiraysanay oo canshuurti dadka laga wariyay ba isaga la siiya waayahay marka wax si aalaya qaba hadduu arday si aal qaba mikrofoonkan biibaya waan kala leexan kuuna su'aasha aad qabto halkan ku soo istaag waa jaamacadeen waa caadi جامعات النظا ها شو يستاهل هذا الناس كيس كيس تاهل انا هذا مو فورا جامعات يدي جامعات يدي عند عدي سجل له حن كله اكون اصلا مش كفو لا انه جامعات يدي ما حد تقع سلام يا رب هل كان انا قلت صار تيش نقول له حن كله ايش ايش انا قلت لي ايش قلت ما قال وحن كوي دينا حن كوي دينا ها اي بدل ما سكلونا كوجرتو بدل ما سكلونا كوجرتو ها wuxuu weydiiyey su'aashii ugu dhibka yarayd inta aan noolaa la weydiiyo eeg hadda marka aad doonaysaa wax la sameeyo mashqaan wax waliba wuxuu leeyahay alqaacido waxaan ilaahay qaacido lagu raadiyo waayahay alqaacido yana oran iga raalada way iga qaraxday xabada soo naxdays waayahay eeg hadda marka la doonayo bada inta xabbe ee kaluun ay ku jirto wax la sameeyo mashqaan ana maanta ku sheegaya ciida la tirinaya ciida marka la tiriyo balaaq hadda ciida marka la tiriyo eeg ciida marka la tiriyo waxa la kala jaraya waxa ku soo baxsaday ciida iyo kaluunka la kala jaraya marka ciida iyo kaluunku waxay isdheeriyeen 2 milyan iyo 13 xabbo ciida ka badan 2 milyan iyo 13 xabbo ka tiri ka badan waxa ku soo baxaysa nambarka kaluunka kaluunka day ku yar gudgudooda kuma jiraan fadhiiso ni su'aal fiican ma saxfi aan baa tahay ma sid baa haye haya kala su'aal qaba haye soo daa hada ta su'aashaad ii sheegba ايه معل هيه حل واريو حل بغيو هيه واخا نقول انا ما قال واحد كريوتر ما تقان هيه مركه ريادي با دوري سال لو شيغ واحد كريوتر ريادي با لو شيغينا واحد كريوتر سوماليو روب بدن كدعي او غليدي سو بخداي او شلالكي لهلاي او ما قران نبي غليي كدخداي او برواق دلكينا لو سو دوفايو waa wareey taasad ku riyootay saaku ma dooyinaysay waxa la ooyinaysay farxadda idiga cadda la ka weeyne iga lacag u leeyaa soo la garan farxad loo ooyay ha su'aal baan la qabtaa macalin ha su'aashu weynoo qaba waxay tahay jaamacadda cadees macna ishi farti dalka greenia inna frame laga galiyo li maya macna inna cadees macna oo ma maya maya hada ma hada ma maya insha Allah haye marka cadees waa hada ha waa waa ma la xuriya waa waa ma okiyalaha wax yar bay wasakh ka yihiin maya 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 ma ku ma sahli laha wax salaam aya way haye ha haye sooda orta hala anoo socdo ha aan iska istaag waxa u dhacna meel qaacidadaas qaacidada lagu helo iska istaagti ha waxa ka istaagti gaariga oo ma qareysa soo socday gaariga oo tareega ay murku kaas ka istaagti sooma garan aadan ku salaamayo waa yahay barnaamijkeenii maanta waa barnaamijkeenii jaamacadda Indacadays International University today maanta intaas ku soo gabeeyayna kan ku lamid ah inta aynu ku kulmi doono
وحن ذكر قلت يا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى اللقاء.